لكن مركي لقى هلا بيرها يكلم ميسي وحيلا دغالة ودنك كبعينا مركي لقى هلا هنا حلو أنا ذو مغيين مركي حلو أنا ذا أنا قدونك وحنو يستين حيرساتك ما إلى لسين أنا حيرساتك وا إلى لنا لكن ما أنت مركا في رسيد قلها أنت فردا marka anaga markaas waxaan ugu eedeysiin xirsaadka ilaaliya oo ilaalinayna laakiin xilbanaanada sharafta leh ee golaha shacabka waxaan ku cusaneynaa inay iga dhinacooga ee ilaaliyaan xilbanaanada ma jeeso markii la tirinay muhiimadda waxa waa in xilbanaanku joogo xilbanaan ma joogo maxaan tirinaa inta la saxiixa la baxay saaki xilbanaanadu waa saxiixeen way baxeen marka waxaan rabnaa markaan tirineen in golaha uu buuxaan rabnaa marka insha Allah golaha uu buuxa aan tiri karnaa marka markaan saxiixino aan bacno dhibaato keenay marka aad u masantiin hidda sharciyadkan aqrinta labaad maray waxaan u gudbineynaa gudiga si ay ugu soo diyaariyaan aqrinta saddexaad ay u soo daraan marka shirkeena maanta waa noo xireen aad u masantiin